waxa xalay si rasmi ah u bilaawday aatartan aqooneedka bisha Ramadaan ee shabakada warbaahinta Shabelle kaas oo sanadkan ay ka qayb galayaan ilaa 24 degmo oo ka kala tirsan gobolka Banaadir Hirshabelle Galmudug iyo sidoo kale Jubaland tartankan oo ah sanadle ayaa waxaa daahfuray gudoomiyaha gudiga tartan aqooneedka degmooyinka dalka ee warbaahinta Shabelle Cabdullaahi Ismaan Cadaani oo sidoo kale ku hadlayay afka maamulka sare ee shabakada warbaahinta Shabelle Cadaani ayaa ka warbixiyay habsami u socodka tartanka isagoona sidoo kale bogaadiyay maamulka shirkadda isgaarsiinta Samtel oo sanadkan taaba gelinaya barnaamijka iyo jaamacadda Green Hope oo iyana soo diyaarisay su'aalaha tartanka in caawa waa habeen xiiso leh waxaan daahfurayna oo u fadhinaa daahfurka iyo bilaawga barnaamijka faa'iideyn ee tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabelle in barnaamijkan dabcan waa barnaamij sanadeed xiiso leh waxa ku taxan daawadayaal iyo dhigistayaal ee shabakada warbaahinta Shabelle aad u la socda barnaamijkan waxa uu soo socdaa sanado badan Shabellena waa idaacaddii ugu horeysay ee bilaawda in bisha barakeysanaya Ramadaan la qabto tartanka degmooyinka ee dalka in barnaamijkan aan daahfurayno sanadkan waxaan naga qayb galaya ilaa iyo 24 degmo aniga oo ku hadlayo magaca gudoomiyaha shabakada warbaahinta Shabelle Cabdi Malik iyo sidoo kale Abuukar Sheekh Maxamuud Abuur Sky oo hagaasimaha guud ee TV-ga idaacadda Shabelle waxaan ku dhawaaqayaa caawa inuu noo furan yahay tartan aqooneedka bisha barakeysanaya Ramadaan waxaan si mug leh ugu mahadcelinayaa maamulka shaqalaha shirkadda isgaarsiinta Samtel oo dabcan barnaamijkan quruxda badan taabagelinaya dhinaca su'aal daarintu waa Green Hope waa mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho sidoo kale waxa munaasabada furitaanka Shabelle ka hadlay Cali Ismaan oo ka socday maamulka shirkadda isgaarsiinta Samtel waxana uu sheegay in shirkadda ay ka go'an tahay dhiirigelinta tartamayaasha degmooyinka ay ka qayb galaya barnaamijka isagoo dhanka kale baahinta barnaamijka uga mahadceliyay maamulka TV-ga iyo sidoo kale kan idaacadda Shabelle sidaad ka warqabtaan Somtel iyo Shabelle waa bahwadaag waa partnership in ka badan muddo 5 sano ayuu tartankan shirkadda isgaarsiinta Somtel si gaar ah ay u taabagelinaysay oo aan nahay dad ka qayb gala had iyo jeer tartankan iyo habsami u socodkiisa waan u mahadcelinayaa maamulka sare ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu horeeyo maareeyaha shirkadda sidoo kale maareeyaha ku xigeenka shirkadda mudan Axmed Ciise Haaji sidoo kale madaxa waaxda ganacsiga mudan Cumar Maxamed Nuur Cumar Saaciid sidoo kale mas'uuliyiinta xafiiska warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha oo ugu horeeyo mudan Cali Muuse waad mahadsantiin ayaan leenahay sida wacan aad isugu hoosheen in tartanka sanadkan aan ka qayb galno waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan degmooyinka kala gedisan 24 degmo oo ku kala yaala maaragtay gobollada dalka oo idil iyo dowlad goboleedyada hambal ayaan leenahay insha Allahu tacaala ka qayb qaata tartan aqooneedka sanadkan Somtel sanad waliba waxaa ka go'an inay dhiirigeliso tartan aqooneedyada caynkan oo kale sidoo kale kuma koobna tartamada aan taabagelinayno dhinaca kale waxaa xalay tartan aqooneedka Shabelle ku baratamay degmooyinka Waaberi iyo Heliwa ee gobolka Banaadir kuwaasi oo lagu bilaabay wareega koowaad ee tartanka Waaberi oo ay guushu raacday ayaa la timid 10 dhibcood waxaana sidaasi ay ugu gudubtay wareega labaad ee tartanka halka Heliwa ay iyaduna la timid 8 buundo waxaana sidaasi ay uga hartay guud ahaan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan waxaana natiijada ku dhawaaqay Cali Cumar Cabdalla oo ka mid ah gudiga tartan aqooneedka Shabelle caawa degmada Hilwa iyo Waaberi ayaa halkan ku tartamay waxaa la weydiiyay 7 su'aalood oo wadarta noqonaysa 14 Hilwa ayaa su'aalaha lagu bilaabay 7 su'aal ee la weydiiyay waxa ay ka gartay 3 su'aal oo su'aalihii diiniga juqraafiga iyo xisaabta ah sidoo kale waxa ay ka faa'iideysaan oo heshay su'aal juqraafi ah Hilwa caawa waxa ay la timid 8 dhibcood degmada la tartamaysay Waaberi waxa la weydiiyay 7 su'aal waxa ay ka jawaabtay 3 ka mid ah waxa ay heshay 2 ka faa'iideysay sida darteed Waaberi waxay caawa helaysaa dhibca gaaraya 10 dhibcood tartanka caawa waxa uu ku soo ilaaday Cumar Waaberi oo 10 dhibcood ah iyo degmada Hilwa
oo sideed dibcood sidaas dirteed waa bari ayaa ugu gudubtay wareega labaad hiliwa is soo adkeeya nasiib wanaagsan sanadka dambe insha Allah bin dambe Umar oo kaxda iyo Ismaayo ayaa tartami doona si kastaba waxa caawa tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle ku balansan degmooyinka kaxda iyo Ismaayo oo ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo Jubada hoose waxana degmada abadisa ay u gudbi doonta wareega labaad halka degmada kale ee isaga xari doonto guud ahaan barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan Kabaro raaliya shabelle oshido moqtada efka boqol hal minishan fek herti بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال هل كانوا استاديا هاللوسيل عيارها كوب كقرامادة كوبادة عكتا ديوكا haddana goolkulaadka ayartayga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo lalaage fursada ee goolato shay kubeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami